maalinta qaxootiga adduunka ayaa si weyn laga xusay xerada qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya. Warbixinta warkan waxaa halkaasi ka soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi. maalinta qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga dhexe ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Munaasabadana ayaa la qabtaa 20-ka bishii ee sanad waliba. Munaasabadana ayaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala socdaan hay-adaha ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dadka ku nool xeryaha qaxootiga Soomaali. Markii la dhahana la dhaho dadka laga iibsadayo magafaha ee baryahan xerooyinka aad dhibaato weyn ugu haya dhalinyarta. Marka arrintaana waa arrin naxdin leh, sidaa la socotaan waa qaxootiga aad bay baryahan uga socotaa. Dhalinyartana waxay halis u yihiin kulligood magafa gacantiisa ay ku wada jiraan, taasoo waalidiintana alsal u keeni doonta dhib ee ka ohisiin doonta. Marka waxaan rabaa khudbad ku aadan dhankaas inaan marka hore horumariyo. Waxaan filayaa arrintaa inaan la socotaan dhammaan meediyaha ka daawateen, Facebooka ka aragteen, WhatsApp-ka laisaga diraa fariimaha waad aragteen maamooyin ama waalidiin fara badan ee xeryaha qaxootiga ku dhaqan, taasi oo ku qasabtay inay suugsadaan, inaysan arrin murugale ku abuurtay, taasoo keento waalidiinta inay aad halis u noqdaan. Marka dhalinyarta, waxaan ku horumarinaa dhalinyarta, fadlan waan idin baryaa arrintaa, waxaan rabaa inaad ka foojignaataan arrimahana iska ilaalisaan. Traffickin wax fiican maaha, arrintaasna waalidiinta ayaad sii dhibaysaan. Marka fadlan nafsadiina halista gelina, waxaa tihiin fuujarkii ama dadkii mustaqbalka lud ee Soomaaliya ay tirsanaysaa tihiin. Haddii aad xeryadiina ku sugan tahaan, fadlan arrintaasi waxay keentaa amni darro, dhibaatooyin bay kala kulmaan, gabdhaha waa la qubsadaa, waa la jirdiraa, wiilasha sida aan lamid ah, lacaga aan macquulgal ahayn oo waalidiinta aan haynina waa lagu qasbaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo soo jeedinaa, fadlan dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba aad codkayga ka maqlaysaan, waxaan ka codsanayaa fadlan in arrimaha la joojiyo. Waa arrin legal ma ahan, waa arrin sharci darro ah, waa arrin aan munaasab ahayn, nafsadaadana aan u fiicnaa. Marka fadlan waxaan rabaa dhalinyarta meel walba iga maqlaysaan in arrimaha ka joogtaan, xeryihiina aad ku sugnaataan, waxbarashada aad ku dadaashaan. Wax walba waxaa ka qiimo badan waxbarashada, ilaase waxbarashada ilaa iyo fiijarkaaga dambe maalinka qabriga lagu dhigo unbaa waxbarashada ay kaa baxaysaa, nafta ay raacaysaa. Laakiin lacagta ama maaliyaddan aad u cararaysaan ama halista ku raadinaysaan waa wax halisa, wax dhammaanaya oo waqti ku filan. codkaa laga maqlayaan, waxaan rabaa inaad erayadee dib u fiirisaan ee dib u qaadataan. Arrintanayta waa aad raadinaysaan dollar iyo waxaan loo baahneen, fadlan ha ku degdegina. Xasan Umar, Xasan Kaafi, Africa Cable TV, xeryaha qaxootiga dhexe ee gobolka waqooyi bari.